شيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون أيا رونتا وشيغيه قاميا جبهد أرقاق حسادة أهي سومالان موسى بيحي عبدي وحانا خطبت الشيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون دقيقة دا كدب صباح دي خطبت موسى بيحي كل أي حدود كي إنجريز كأيان دفاعينا إسوا الشيخ مصطفى رونتا وشيغيه أويري دادك الصومالية ما أغاد حدود مركاسي إقال أجاحي كمانا أي دقالامي كران وانا غالدان تاي عدو البقو كدو لان تغيسا قال حريقين وليقاي هذا الكان أيان يجب يقوس كل نغضيه قاميها جب هدى أرقاق حيسادة أهي أسنم ساعدة كور مركي وخطبات دير وكوهان جوايا إن عيدة مديس أي كاسي دقالامي دونان دول ويناها هارتي قبل كسول قارهان دولك بيشد البهان تاي موسبيح خطبات ديس كدب وحا كتما ديبت خطبات دا مصطفى حاج إسماعيل هارون وويرر توس أهكو غادي وحنا الكان يدون كلوة ذاقي دون ناشي كذا اللياب كله دحمر تيهو قاميها جب هده أرقاق حيسادة أهي أسنم هي الشيخ مصطفى وسيدة بان أوير رئيسيدة وكلانا ورونتا أشيغي عديينا إن وحا يكود من يان عيدة ماذا مامو الكسو مالان هي النظام كديقيا عبك أهي موسبيحي أي سن آخرا وحبا أقوه لن waxa kala oo sheegay inay dulmi weyn tahay in dad deegaankood iyo guryahooda lagu duulo lana barakeeyo umadii deegaankan alla ku uumay waxaan halkaan idin kula wadaagi doonaa qisada la yaab kale khudbadii taariikhiga ahayd ee sheekh mustafa haaji ismaaciil haaruun oo ah siyaasi rugcada ah marna caalim soomaaliyeed oo cilmiga laga raado lana filayay inuu ka jawaabi doono dagaalkii ka dhacay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool خطبت دا سيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون أيان نبر كن نغطيه قاميها ديقي عبك أهي سمالان موسبيح عبدي ووجهي سايكم وغطفه الحماءات أبضان سيدو كرانا مالين تغيام الله صوت ساري دونو إساقو حسوغي ما تدي لاس آنود هو يتدبع الرورة أو أيدا شي وغاشي وحقرات كي يسيدو أوكلي داد كي داني يرادا أبضانا يبغول يكونتان كي روح سمالان ديشيشان يطوان كي سناي كتلين يين magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool shalay waxay ahayd maalinta koowaad ee munaasabada ciidul fidriga waxaana khudbeeyay hoggaamiyaha jabhada argagixisada ah iyo nidaamka dhigicabka ah ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi balse khudbadiisa kadib waxaa ka damaaday mudda sheekh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun oo fagaare uga khudbeeyay shacab weynihii soo ciiday shalayto midna ku talagal ciidanka qalab wuxuu dafacaya xuduudda uu jeexay قرأت كم مات وقال كذا أبي حلو جه حلو جيس كذا صح حي أيوة ما لا يعني واحد إنه حريقة يسدح دقة ما هي قال بين تو يم حريقة هم دقي حريقة قالكم مقدس ما ومقدس باندات كم غلا والله إن إنه مقدس هاي لا تمل سكت الله تا ولا تمل شش الله ولا تلبا مسلم نحت الله مدن مقدس ما لا عند الله ولا عند الناس ألا أكتي يدك أكتي ستونا تقديس ماله وشاب أما مرد وشاب أما مرد وشاب وشاب أنت لقو قيب قيبي أي أدنا لهذا قعام بمركي مركي لقو دقاي وان قول استوى مقدس أدنا لهذا أيها الأحبة لكن السلامك ما أنت أنت كتابك الله صوقة دو ميلهان لديكو ايا غانت الله سارا وليه بالله لوغه خغفسيا ما لو دارانيا كتاب كلي ان لا راعيو هدا كي الله لوغه دارانيا وحس كان الله لوغه دارين انت اسغا لغا تغين ميد كلا لا راعيو مكاسا السلام نما نكون سا ماركا ميد نكو تلغا عيدك قالك و دافعيا حدود و جاحي قالك كان ما تقالك قال ابي حدود و جاحي جسك سو صحيحي هذا الكن أيام مسبيح وحاء كن غضين نبر جب يسيد أوكل مركاسي حنون آد أوين كاسي أوكيني إن أمر إن دبقل لقسم يا شيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون هذا بدع وشو عن إسكوس وضع دوبة الشعب كجبل لدى إس إس إيه حق درك وحاء تاجيه هنجر سومالي دنو ويوجد إن لقى قردرين هاي هل كباشا إساق يا سومالي لان أي دلم إيه حق درك سعدان ماشي الله كون كان أقوى ومي بيشر البهانتين أي كو هايستان
iskabadhaaf Soomaalida dhexdeeda ee gaalada iyo sidoo kale adduunyada ayaa ku dhagan Muuse Bihi iyadoo siyaasadihi arrimaha dibadda looga adkaaday sidoo kale Faisal Cali Waraabe uu yiri ma jirteen oo u soo heliya dhulbahanta lama lahan maamulkiinu ka baxa dagaalka balse siyaasad xumada Muuse Bihi waxa ay keentay in isagii la dhaho ciidamadooda kala bax gudaha gobolka Sool taasina waxay banaanka keentay dhabar jabka siyaasadeed ee beesha dhulbahanta ay gaarsiisay maamulka fadhiidka ah midaanka dhiibyacabka ah ee Muuse Bihi Cabdi uu hoggaaminayo haddaba saaxiibadeena garaad jaamac garaad Cali oo shalay warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay in Maraykan wixii ka dambeeya aysan waxba reeban doonin dadkooda iyo deegaankoodana ay difaacan doonaan wixii intaas ka dambeeyana ay dab ka qaadan doonaan markaasi maadaama Soomaaliland iyaga oo dhulka dhulbahanta ku sugan ay gunnima dirirayaan haddaba saaxiibadeena garaad jaamac hadalkiisa ayaa loo fasirtay duulaan wada jir ah oo ay qaadi doonaan beelaha harti sidaan oo kale inay dhacdo beelaha hartina ay gurmad weyn keenaan waxa ugu dambeysay dhowr iyo 30 sano kor sanadkii 1992 xilligaasi oo la xasuusto in beelaha hartigu ay difaacayeen magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo oo kale Gaalkacyo waxaana xilligaasi la xasuustaa in beelaha harti duulaan weyn lagu soo qaaday sidoo kale ay ku soo qaadeen beelaha hawiye tabtan oo kale waxa ay dhacday Boosaaso markii uu la wareegay Xasan Daahir Aweys 30 sanoad kadib beesha harti ayaa isku dhufay isku jirta duulaan wada jir ah oo dhulkooda lagu soo qaadayna ku difaacanaya waxa mar walba xaqiiqo ah in beelaha daaroodka iyaga la soo weero oo aysan iyagu qaadin weerar ay dad kale ku duulayaan ama dhulkooda ku qabsanayaan ama ku ballaarsanayaan waana mid keentay in beelaha daarood ay ka tira bataan beelaha kale ee Soomaalida ka dhaqaale bataan kana horumar bataan dagaal kasta oo ay ku soo qaadaan beelaha gardarrada iyo duulaanka socdana ay ku jabiyaan taasi oo banaanka soo dhigaysa dulmiga laga gaaya beesha daarood oo ah tan ugu tirada badan Soomaalida ugu dhaqaalaha badan sidoo oo kalena markaasi uu hubka iyo ciidanka badan taariikhda Soomaalida waxaa la xasuustaa in beesha harti ay tahay midii la dagaalantay Ingiriiska ama beelaha daaroodka ismaray dadkii xornimada keenay iyo sidoo kale madaxdii ugu muhiimsanayd ee qaranimada Soomaaliya badbaadiyay halka beesha hawiye ay soo raacdo balse beelaha isaaqa oo duulaana Maraykan soo ah waxaa muuqata in ay dulmi ku socdaan laguna jabin doona dagaalka gardarrada ah iyo weerarka ay soo yihiin dagaal toos ah ayaa goordhoweyd ka qarxay wadada xiriirisa deegaanka Oog iyo saldhiga Goojacade halkaas oo la isku adeegsanayo xilligan oo aasku madoobaaday hubka noocyadiisa kala duwan garaad jaamac garaad Cali garaadka guud ee beesha dhulbahanta ayaa masaajid ku yaala gudaha magaalada Lascaanood kaga dhawaaqay maanta in aysan jirin wax dambe oo ay xeerinayaan waxaana garaadku uu sheegay in ay isku diyaariyeen dagaal toos ah oo ay la galaan nidaamka SNM isagoo hoosta ka xariiqay inaysan jirin cafis dambe oo loo sameynayo nidaamka SNM iyo sidoo kale dadkiisa dagaalkan ayaa waxa uu u dhaxeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo waayihii dambaba halkaas fariisin ku lahaa isla markaana gebi ahaanba meesha ka saaray gurmadyadii kala duwanaa iyo garabistaagii ay ciidamada ku godoonsan gudaha saldhigga Goojacade ka helayeen tuulada Oog ee gobolka Sool dagaalkan ayaa waxa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka xooggiisa ayaa waxa wada ciidamada SNM oo doonaya in wadadaas ay banaystaan isla markaana gabi ahaanba ay iska horqaadaan ciidamadan go'doonka muddada bisha ka badan geliyay balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dhankooda iska caabiyay guud ahaanba weerarada kala duwan ee ciidamada SNM ay qaadayaan sidoo kale ciidamadan ku sugan wadada xiriirisa Goojacade iyo Oog ayaa waxaa si toos ah ugu tagay gurmad jihooyin kala duwan ah kaas oo u muuqda inuu yahay mid si awood ah ciidamada xaq u dirirka SSC ay ugu jabinayaan ciidamada SNM ciidamadan SNM ee dagaalka ku jira ayaa xoogoodu waxa uu ka baxayaa gudaha Goojacade iyagoo doonaya in wadadaas oo ka mid ah wadooyinkii laga xiray ee ciidamada xaq u dirirka SSC ay fadhiyeen ay ka baxaan balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa bixiyay jawaabo lama filaan ah
dadka ku sugan magaalooyinka Laas Canood iyo Caynaba ayaa labaduba waxay u sheegeen warqabta TV in ay rasaasta si toos ah u maqlayaan madaficda noocyadooda kala duwan la isku adeegsanayo ciidamada SNM ayaa maanta oo ciidda waxa ay bixisay waqtigii iyo dhaqaalihii ugu badnaa iyadoo xoogii ugu cuslaana gelinaysa sidii ay meesha uga saari lahayd wadooyinkan ka xiran iyo sidoo kale ciidamadan go'doonka sida tooska ah ugu jira balse ciidamada xaqudirka SSC ayaa u muuqda kuwa u dhigaya ashirro lama ilaa waana isla markaana ay ku xaqiijinayaan in ay yihiin awood gabi ahaanba aan la dafiri karin ciidamada xaqudirka SSC ayaana qaadanaya go'aamo kala duwan oo wax ku ool ah iyagoo gabi ahaanba meesha ka saaray isku aadka iyo sidoo kale tilaabo walba oo ay doonayaan ciidamadan SSC ayaa ku jira maalmihii ugu fiicnaa ee guud ahaanba xaaladda deegaanka waxaana ciidamadan SSC ay wadaan tilaabooyin wax ku ool ah oo ay qaadayaan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa haysta ammaanta ducada iyo sidoo kale amarka garaadka guud ee beesha dhul baahantay garaad jaamac waa garaad cali oo u muuqda in hadda uu joogo quustii ugu dambeysay garaad jaamac garaad cali waxa uu ka mid ahaa garaada dhowra oo doonaya in xaaladda la dejiyo isla markaana dagaalku uu noqdo mid xaraga dagaalan ah balse ugu dambeyn maanta waxa uu sheegay in tilaabo walba oo la qaadayay ee xaaladdu sii xumaanayso ayna u muuqato in gabi ahaanba nidaamka SNM aysan jirin wax uu xeerinayo xaaladduna ay marba marka ka dambeysa ka sii darayso nidaamka SNM ayuuna ku eedeeyey in ay samaynayaan dhibaato walba oo bulshada deegaanka ay ku dhibaataynayaan xilligan oo salaada maqrib laga baxay ayaa weli waxaa la maqlayaa dagaalka xoogiisa saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirka SSC oo warqabta TV goordhoweyd qadka taleefanka kula hadlay waxay inoo sheegeen dagaalku inuu culus yahay uusanna u muuqan inuu istaagayo ilaa iyo ciidamada SNM ay dib ugu laabtaan gudaha saldhigga Goojacade maadaama iyagu ay weerarka wadaan oo ay doonayaan in wadadan ay furtaan balse ciidamada xaqudirku waxay warqabta TV u sheegeen inaysan jirin ama aysan hayn awood ay wadada ku furan karaan taas oo ka dhigan jab walba in la gaarsiiyo ciidamada SNM isla markaana meesha laga saaray guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee ay la kulmayeen shacabka xaqudirka ah ee SSC ciidamada SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa waxayna u muuqdaan in ay si walba ugu fashilmeen xaaladda deegaanka iyo dagaalka waxay sidoo kale ka dhigan tahay in meesha laga saarayo guud ahaanba tilaabooyinka kala duwan ee la qorsheeyey ciidamada xaqudirka SSC ayaana waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay qaadanayaan go'aamo wax ku ool ah meeshana laga saarayo tilaabooyinka kala duwan ee la qorsheeyey waxaa tilaabooyinka la qorsheeyey ee meesha laga saarayo ka mid ah in maalmo kadib la qaado duulaan toosa balse waxay sheegayaan saraakiisha ciidamada xaq u dirirka sida ay warqabta TV u sheegeen in la joogaba xilligii howlgalkan si toosa loo bilaabi lahaa maadaama ciidamada SM iyagu ay qaateen go'aan horudhaca oo ay doonayaan in gabi ahaanba awooddooda ay bannaanka ku keenaan ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale dhinacyada kale ee deegaanka ayaana u muuqda in ay qaadanayaan go'aamo wax ku ool ah mar haddii garaadka guud ee beesha dhul baahantay garaad jaamac garaad cali uu bixiyey amarka kama dambeysta ah waxay u muuqataa maalmihii ugu dambeeyay ee nidaamka SNM iyo in maalmaha soo socda holac lagu sii badin doono dagaalkan weli aaggaas ayuu ka socdaa waxaa jira ciidamo sidoo kale ka tirsan xaq u dirirka SSC oo si toosa dhabarjabin ugu sameeyay ciidamadan ka yimid dhankaas iyo Goojacade taas oo ciidamada Goojacade ka soo baxay xaaladda ku xumaysay kuna qasbaysa in ay qaataan go'aan walba oo dib ay ugu laabanayaan gudaha Goojacade godadkoodana mar kale ay ku galayaan waxaa si toos ah xilligan oo dadku ay ciidaysanayaan salaadda maqrib laga baxay aaskuna madoobaaday magaalooyinkuna ay ifayaan Laas Canood ay u muuqataa iyadu inay dhageysanayso daryanka madaaficda dadkeedu waxay ku iidayeen tuutaha haweenkoodu waxa ay dhexda u xirteen sidii ay jihaadka iyo sidoo kale wax iska caabinta sharciga ah u sii wadi lahaayeen garaadka oo gudaha masjid ku yaala magaalada Laas Canood kula hadlay boqolaal shacab oo tukanayay waxa uu sheegay qofkii aan qori haysan in uusan macno badan u sameynin magaalada Laas Canood muhiimna ay tahay in gabi ahaanba uu magaalada isaga baxo balse dadka ayaa la arkay iyagoo gacanta taagaya oo dhammaantood ku qaylinaya waanu haysanaa oo xaafadaha ayaan uga soo taganay ciidda ayaana soo aadnay mar kale se dadka ciidda soo aaday waxay u muuqdaan in furimaha dagaalka ay dib ugu laabanayaan lana qaadayo tilaabo walba oo ciidamada SNM meesha looga saarayo
إذا مدى حقو درير كأس السي أيا لا يمد قرشيال مهيمة وقبي هامبر نمر جبين أيو قرشو البقو إسان ما يسود جيسو سي إذا مدى داعي وغرب بحضورن كاس يو قده هسالي قوش عادة قده هامبر إذا مدى إسان إيه قوضون سن أيانا أم بغضة إني يتب حوق لأو كم بغضو وحاسيدو كلا أي سنهين وحت اللاباه أو أي قادان حلقان تاس أو موچينيسا إن ماشا لغا ساريو قده هامبر علي سيدا كلا دوان إيه أي وچا هيان علي سيدا أيانا مربا مركدا بيساو كسي بدان أيا لن كاس إيو ندامكا SNM وحنا حالادو اي موقتا ان اي كسي درايسو موسى بيحي عبدي وحا او كهاللي ديگان هوستا غمقالادا هرقي سماانتا اساقو هالك هزدادك شعبكا كولتو كده عيد وحانا اوناك وچيكي سكا موقتين يتشاب حوغلي وحا او كو على علي ان قرادادا او كدل بنا ينبادا وحا او شيقي ان مالميه او قاعد كالا وچرو وحا اونا دل بدي ان سومالي لاندات كيدو اي قعما هيسقب سنا برسا موسى بيحي موغا ان سومالي لاندات كيدا سيقار بيش اساق او با اساقو كلا ديلي او بيش اقرا حاجيس اي بيش او كسو كيدي اهوار اول ايسان وحبا كده حين كرين وحنا ايسان ودالهين قودة هامبا بيش اقرا حاجيس ايا امو قطة ان اي كفوغاتي نظام كاسلم هالكي اوغو حمانا اي كلمر ايان وحنا موسى قمون يو اي او بحيان ننكن انت بدن دي قفراها كولي اجرا ايهو قامية معامل كاسلم وحنا اي امو قدان ان هدا اي دي دي يهيمبا وحوال بقو الحريرة نظام كاسلم ياني كسي قيب اهادان إذا مدى حقو ديرك أح ASSC أيانا كوچرا مالميهي أغوان أكسنا إيه قبي أهامبا أي دونيين إن أي كومير مريان نظام كودا يسيدو كلا وحيابهو داكلا دوان أما غوانا دو داكلا دوان إيه لحريرا حانا داها ديگانك وحانا حدا داقال كان سراكيش إنو وليو سي سعودو دين سوقد بين دونا داقال كان هالكا وقودن بيو قوشا حقو ديرك أي قاران يسيدو كلا چبك نظام ك SNM إيه إزدبا